beesha caalamka iyo maanta Soomaaliland waxay ku bogaadisay xisaabteeda siyaasadda heshiiskii ay ka gaadheen murankii ku gadaanaa doorashooyinka golaha wakiilada iyo dawladaha hoose. Waxaan ergayga gaarka ah ee midowga reer Yurub u qaabilsan Soomaaliya Nicolas Martinez Berlango oo ku sugan magaalada Hargeysa uu ku baaqay in la dedejiyo jadwalka doorashada, isla markaasina la meel mariyo kootada haweenka iyo beelaha la haybsooco. Falanqaynta warka ee Saab TV waxaa marti ku ah Cabdirasaaq Suudi Nuur oo ka faallooda siyaasadda Soomaaliland. Cabdirasaaq, soo dhowow. Wandhowahay. Suuragal ma tahay in doorashada golaha wakiilada iyo dowladaha hoose isku sidkan ay dhacdo ee dabayaaqada sanadkan? Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Horta sanadkan waxaa ka hadhay waa muddo 5 bilood ah. Marka marnaba suurtagal ma aha in sanadkan gudihiisa ay doorashadu dhacdo. Marka waxa weeyaan iminka weli jadwalkii baa laga sugayay inay soo saaraan guddidan cusub ee Komishanka Doorashooyinku. Waxa kaloo jirta diiwaangelintii baa dib loo furayaa. Marka waxa weeyaan iyada yacni sida ugu dhaqsaha badan sanadka dambe uun in loo qabto mooyaane, laakiin sanadka 2020 doorasho dhacaysa ma jirto. Arrinta saamiga ayaa gobollada qaarkood iyana xiisadeedu ay ka taagantay. Haddii saami qaybsiga beelahabaan laga heshiin, say doorasho u dhici kartaaba? Arrintaas saami qaybsiguna waxa weeyaan dee waa arrin kaloo taagan oo weliba muddo dheer soo jiitamaysay. Iminka doorashadii ugu dambeysay golahan wakiilada lagu doortaa waxay ahayd Sebtembar 28-kii 2005. Waxa weeyaan madaxweynihii waqtigaa joogay iyo golaha guurtidu markay isqabsadeen oo uu hortaagnaa iyagu in doorasho dhacdo. Marka xilligaasi madaxweynihii markaa joogay Daahir Riyaale maxkamadda sare ayuu u gudbiyey. Maxkamadda sare markaa waxay soo saartay amar ama go-aan ah in doorasho lagu galo saami qaybsi la-aan sidii hore ahaa ee arrinku ahaa doorashada iminka. Wixii ka dambeeya in la sameeyo saami qaybsi, saami qaybsigii weli lama samaynin. Saami qaybsiga Soomaaliland iminka iska daayay xitaa mustaqbalka cid u jeeda oo doonaysa inay samayso saami qaybsi, nin doonaya sidaa iminka ay wax yihiin inuu wax ka bedela ma jiro. Marka waxa weeyaan saami qaybsi maanta dadka mindida daabkeeda haya ay u fadhiyaan xukuumadda iyo magaranaysa madaxweynaha iyo ma jirto. Marka waxa weeyaan beelo badan iyo gobollo badan oo cabanayaana way jiraano, iyagu kuma baaqaya in gobolladooda aanay doorasho ka dhacaynin haddii aan la samaynin saami qaybsi. Cabdirasaaq, beesha caalamku iyana waxay ka hadashay in haweenka kootadooda loo meel mariyo. Kootadu sharciga Soomaaliland ma ku tahay macquul mise way ka hor imanaysa? Kootadaasi sharciga ay Soomaaliland leedahay meel alla meel ay kaga qoran tahay ma jirto. Waxa weeyaan mashruucun la doonayo malaha in dee nin waliba uu doonayo inuu iskaga riixo yidhaaho dumarka iyo beelahan la yidhaaho la haybsooca uu yidhaaho anigu waa anigii idin dee dhameeyey qolada kale hortaagan. Marka meel alla meel ay kaga qoran tahay dastuurka Soomaaliland iyo shuruucda kale waddanku leeyahay in cid kooto loogu xidha ma jirto. Iminka tusaale ahaan dastuurka Soomaaliland qodobka 8-aad faqradda 1-aad ayaa ka hadlaysa arrintan. Waxay leedahay muwaadiniinta Soomaaliland iyadoon lagu kala saarayn midabka, qabiilka, dhalashada, luqadda, lab iyo dhadig, hantida, mudnaanta, afkaarta iyo wixii la mid ah waxay sharciga hortiisa ku leeyihiin xuquuq iyo waajibaad siman. Marka iminka nin kale dumarka waxaan u sameynayaa kooto 30%, 30% horta marka la yidhaaho waa 24 kursi oo golaha wakiilada ah weeyaan iyo wax ka badan weeyaan 30%-ka laleeyahay dumarka ha loo xidho. Marka waxa weeyaan 24 kursi nin u hayaa horta dumarka ma jiro. Beelahan kale ee iyaga la haybsoocana waxa weeyaan cid u haysa oodhanaysa intaasoo kursi oo kooto abaa helaysaan waxa weeyaan ma jiro. Waxa weeyaan dadkan ama beelahan ha ahaato ama ha ahaato dumarka waxa weeyaan waa dad lala meereysanayo uuna la doonayo in la jahawareeriyo oo nin walba oranayo doonayo inuu yidhaho aniga anigu hawshiina anigu waan ogolahay. Xataa hadday qoraal noqoto inaan qoro in hawshiina kootada ay heshaan dee waan ogolahay, laakiin qoradana hortaagan. Iminka maalmihii dhowaan waxaan arkay guddoomiyaha golaha wakiilada oo la shiray dumarka iyo maxaan ku yidhaahdaay iyo beelahan la haybsooco. Waxa weeyaan baashi wax alla wuxuu haya ma jirto meel uu ka gelin karayo sharciga, waayo iminka timekoodii waaba gabaabsi oo uu sii dhammaanayaa.
وحويانون دت كنا إن لتها وريري معها وحويان دل كاني دورة شال عام بوكشري مدو شن إيو طبعا سنة دودة وحوكشري إن كبدن قلها جورت ذو كلام كهدي ليه ده ذو تدبير سجاشن كيف أقدم بيسي جورتي سيف شرعية كنت مع ده أنت كدم بيسي وحويان جورتي ده حلون بيكوي منسي ده حالك لفتي شو مال وشروع ده سومالي لان يده سورك سومالي لان كذا قرية هي مشرتو قلها وكيلا ذو كلام مركز السوق هذا إنه الوحيابها وكاني متدن ديراتي قولها وكيلو دوحو شيغيا دستوركو واللابا إيه سيديتن حبنود كمانا يارا كمانا بدنا ماانتا قولها وكيلو دفر ديوه سيديتن حبنود يعني قولها الفر ديه إيميك اللفتيسة أياد دستور كان خلاف سن وإلابا دي حبنود اوغدن بيه قبل كاوض الكبحي وحويان يعني قاب لغو سوب بوحيا لوا يو كايدكي حسبي قاسي اوضا ماضي نمكا مرحومين تاسي اي كردنتين waxay xisbi kalena lagu ma buuxin karo halkiisi habeeladna lagu ma soo buuxin karo goboleysina lagu ma soo buuxin karo marka wax weeyaan yaani dastuurkii umadani ay dhigatay inta Ilaahay ka sokeysay ilaahay kareen ku dhaqmayna wax weeyaan golaha wakiilada ee jooga maanta iyo golaha guurtida iyo hay'adaha sharci dejintu waxaad moodaa inay baal marayaan oo dadkiina lagu jahwareerinayo uun ama dumarka ha noqoto ama dad aad u mahadsan tahay daawadeelkaasi waxa uu ahaa Cabdirsaaq Suudi Nuur waxana martay uu ku ahaa falanqaynta warka PC وابليكيشن كو سهليا إناد سفضو بلعاق قدر تواطن كي لو ديروهنا او كوهلو ساد كيسا يو أكاون كيسا دار سلام بانك هدبا لسودك أبكا PC PC